agaasimiyaasha iyo khubarada wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya ayaa yeeshay kulan ay ku falanqeynayeen guusha ee wasaaraddu ka gaartay la soo wareegida ay hay'adda FAO kala soo wareegtay labada mashruuc ee kala FSNAU iyo Iswaalim oo ka shaqeeya arrimaha waraabka iyo sugnaanta cuntada, kuwaas oo muhiim u ah dalka. Wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya Mudane Saciid Xuseen Ciid ayaa sheegay in 20 ka mid ah shaqaalaha wasaaradda beeraha ay ka howlgaleen labada mashruuc, kuwaas oo noqonaya kuwa sida tooska ah ula wareegi doona shaqooyinka ay qaban jireen hay'adahaas oo ay hore u maamuli jirtay FAO. Shirkaas oo loo ogol lahaa in si la iska xog wareysto halka ay marayso geedi socodka la soo wareegida hay'adaha FSNAU iyo Iswaalim oo muddo dheer ay gacanta ku haysay hay'adda cuntada adduunka ee FAO, taasoo qorshaha la wareegidooda wasaaraddu ay bilowday muddo laga joogo 2 sano iyo bar ilaa 3 sano, meel marxalada kala duwan soo maray oo ay ugu weyneyd dhisidda awoodda khubarada wasaaradda oo tababaro fara badan oo ku saabsan shaqooyinka ay labadaas ajensi qaban jireen lagu siiyey dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, iyo ku soo tababartay wadamo lala mid ah oo hay-adahan kale ay ka shaqeyn jireen oo aakhirkiina ay wasaaradihii shaqada iska lahaa ay la wareegeen markii loo sameeyey ama ay kasbadeen khibraddii iyo tababarkii loo baahnaa. Wasaaradda beeraha waxay ay la waday iskaashigaas hay-adda FAO qaabkii dib loogu soo celin lahaa gacanta dowladda Soomaaliya adeegyada ay qabtaan hay-adahaasi. Waxaa Ilaahay mahadiisa in arrintaasi ay u gudubtay fulin oo 20 ka mid a shaqaalaha wasaaradda ay already hadda ay ku biireen oo ay ka shaqeynayaan labadaas hay-adood. 12 ka mid a ay ka shaqeyn doonto hay-adda FSU, halka 8 ay ka shaqeyn doonaan hay-adda Iswaalim. Khubarada Soomaaliyeed ee ka shaqeysa labada hay-adood oo u badan 90% khubaradii wasaaradda beeraha, dhammaantood waxay iyaguna diyaar u yihiin oo aqbaleen inay dib ugu soo biiraan wasaaradda beeraha. Insha allah waxaan rajaynaynaa in adeeggaas qaybaha ka khuseeya wasaaradda beeraha, wasaarado kale iyo qaybo kale ayaa iyaguna door ku yeelan doona, laakiin wasaaradda beeruhu oo ah hay-addii ay wasaaraddii hooyada u ahayd curashada iyo shaqooyinka ay labadaas xarumood qaban jireen, inay alxamdulilaahi muddo 30 sano kadib ay dib wasaaraddu adeegyadaas u qaban doonto haddii ilaahay idmo. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.